شتى جوابدو حي نقول يا وسيل أو حرنتيا لو يعدو حباس حريرة يفق آدم شتى جوابد أي كشقة إن دولان هو حول ودينا له تدخل إسكت ديوان قليليا دقمة بورونا وطبن جوابد أو بون قليشين أنا قبر قرية عون قربها ذي شيخ عثمان شيخ علي جوهر أردالة إيو أحمد سلام أما دكسي قورقاب ودو سالديقا بريا دقمة باكي وحي كسا عندهم تا أفر قوبر أو كميدا ديلا على حي إيا حرمت باكي حيغو أفر تاسا اللي سكت ديوان قليل دونا ديلا دو دقمة لوكايا وحي كدي عدون تاسا دح قوبر أو غيرسا قربارا إيو بو هاي حرمت اللوكايا لبي يلا باتكا قوبر أي كسو عندهم دا مدو قار كودا كسو عندهم تا شنية طوان بالمور قار ناي كسو عندهم تا مدو صدن بالمور و ها لبي فيس فيس كورا شنية طوانا إيو قوبها إنتا بدن حدودها إيو مقال مرحية دا وحن لا حيوان إنتي هرب نوي وحلي سوالي لان قودهان سحب اسكو ديوان قلي وحن لاي قبل كان أوضل إن ما أنت أفقه ضياء شكوها الله يوم وحن لاهي ميلة توقتان با اسكو ديوان قليل دي والله يصيّا يو والله ترتمى ياهي لابد ورا لا ترتكد ما هو ايه قوب الله إنه يصيّن ناهي وليه ميل بانا اسكو سيحيّن ناهي تيان اسكي علينو اسكدو بطي اسكدو او عينو قلت كديش اسكدو مقالة إيا قبل كاود القودة هان با نمبر كيس ديوان قليل كنت إيا ببليش ككل نوري marka la qiyaasayo aad iyo kalbaday marka waxaan u baahanahay bulshada dhaqanka iyo dadka odayaasha iyo xisbiyada runtii firitoole iyo ururada codka bulshada ka dooraya inay maanta doorkooda qaataan oo ay maanta codka ay doorayaan bulshada aanay hortagin maanta marka la diwaan gelinayo goob goob iyo degmo degmo runtii iyagana ay u hortagaan wixii jira gobolka la soo saaro taas maanta isugu nimid waa wax diintii shariicadeedna oo go'shahay walaalayaal nafteediye tiinaba allah laga boqo hadaan magacaaga qori weeydo deguma tirtid reer boorum ay hadda la soo anuu isla diiwaan gelin hadii khayraab la keenana in aad ugu horeyso u hor araarto maalinta la isdiiwaan gelinayna had iska maqnaato ma yasiir taasi ma soconayso waxay ahmiyad muhiim u leedahay qaranka waxay u leedahay gobolka waxay u leedahay bulshada iyo umada deegaanka Soomaaliland deganba en waxaanu ka warqabnaa tirada maanta isdiiwaan gelisay waxay kaalin mug leh ka qaadanaysaa tirakoobka guud ee qaranka ka gobolka iyo ka degmadaba marka dhamaan bulshada waxaan ku baraarujinaynaa waliba anagu gaar ahaan ardaydaanu ka wakiilkanaay inay yihiin cudida iyo tirasha marka laga hadlayo isdiiwaan gelinta in ay muhiimad gaar ah siiyaan si gaar ah looga wada hawlgalo maanta goobteedii baynu joognaayo goobteedii iyo goorteedii waxaan aad iyo aad u jeclahay inaan qolada qurba jooge marka dhanka xun loo fikirayo bulshada soo caawisay inay maanta soo caawiyaan bulshada si ay isku diba galiyaan marka dhanka wanaagsan loo fikirayo aad baan u rajaynayaa maanta inuu gobolku horumar dheer ka gaaro salaadinta kulli culays badan baa saaran inta maanta u hadhaynaa soo saaraan jirigooga culays badan saaraan miyiga magaalada laga soo kaxeeyo inuu gobolkeenu u balaadhan yahay dadka aan qaadan waxaan u sheegayaa oo baaqad dheer iyo baaqaban baa u diraya in la qaato kaarka walis diwaan geliyo sidoo kale iyaguna waxa hadalka iska daba qaatay masuuliyiin kala duwan oo ka kala socda saddexda xisbi qaran ee u cid wadani iyo kulmiye gobol ahaana waxaan u baahanahay inaan si guud oo abaabulan oo xoog leh oo tartana oo walaalnimo oo calool furan aan uga qayb qaadano jaaniskaas oo laga faa'iideysto gobolkay u dan u tahay oo Soomaaliland bay u dan u tahay oo meel walba dan bay u tahay aad aan u soo diiwaan gelino oo aan isxil saarno dadkuna inay jaaniska ka faa'iideystaan ku yar iyo ku weynba ayaan ugu baaqaynaa dadweynaha reer awdal iyo gaar ahaan dadweynaha degmada Boorame waxa laga doonayaa inay isdiiwaan geliyaan
كاركودنا أي قاتان بلشدا أوضلنا باق أنا الخلق دريا وحوي جودحان أيام بلشدا ودريا كل نبت قليا دوا مهم إنه نبت قليا ذي العشرة طلبات وحوي إن أينو هدية بين كيس ليه هاي دلالك أينو قلينا إنه قلينا إنه أينو لابنا أو عتك aynu doonayno aynu halkan ka soo saarno dhankiisa barasaabka gobolka awdal oo fariinuhu diray bulshada reer awdal ayaa waxa uu sheegay maanta reer awdal ee la dheeranimadeen waxa ku xidhan tahay kaalka hadaynu kaalka qaadanana dawaynu soo bixi oo waxaynu sheegay inaan run noqon hadii kalena de tartankii aynu ku jiray waynu ka hoos baan uga noqonaynaa ku tala gala marka guud ahaan dardaarkeenu waxa weeye kaalka ha la qaato maanta waa maalin naga midaysan yahay xisbi maaha urur maaha waxaan insha Allah anagu idin balan qaadaynaa hadaan nahay commission-ki doorashooyinka qaranka aniga teamka kale ila shaqeynayaaba inaannu hal iyo habeenba si habsamiya oo dadaal leh aan ugu shaqeyno sidii dadka aan u diiwaan gelin lahayn qodobka labaad diiwaan gelintani waxa diiwaan gelimay hore kaga duwantay laba qodob waa qodobka koobaad waxaan yareynay goobihii la iska diiwaan gelinayay oo si aad ogtiin 10 goob doorasho horaba aan bog 10 goob diiwaan gelineeda horaba hal goob baa imka laga soo qaatay laakiin waxa la dheereeyay waqtigii oo halkay goobtu ka aan jirtay 3 xisho qaarna la yiri reebi jiray imka goobaha toogu yar 15 xisho oo laysa qaarna 30 xisho ayay oolayaan tusaale ahaan 5 goobada ee magaalada Boorama dhex yaala waa min 30 xisho marka waxaan ugu talagalay dhamaan dadku inay isku soo wada gaaraan si fiican looga faa'iideysto wali waxa inta dheer shanta goobada magaalada gobolka 22 goobad buu leeyahay 13 kamida waxa la socdaa in qofka loo bedeli karo inuu degmada doorashadiisa hore ka bedesho oo uu tu kale u bedesho sidoo kale haddii qofku kaarku ka lumay markuu shuruudihi buuxiyo in isagana kaar cusub la siiyo ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application ka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah laga qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed